halkan maanta annagoo ah guddida joogtada ah ee hadda golaha sii haysa waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddoomiyaha bangiga dhexe, halkaasoon is-xogwaraysi aanu kula lahayn. Aanu runtiina is-xogwaraysigii uu na siiyey macluumaad aada u fara badan oo runtii golaha wakiiladana khuseeya, shaqadoodana khuseeya. Si fiican oo faahfaahsan ayuu guddoomiyuhu noogu sharxay siday u shaqeeyaan, howlaha ay hayaan, caqabadaha haysta, iyo haddii aan laba ku hooyahay ka gola wakiil ahaan waxyaabaha ay nooga baahan yihiin inaanu la qaban. Marka runtii si aad iyo aad u qurux badan ayaanu arrinkaa uga soo wada naaqishnay, meel fiicanna waanu dhignay, waanaanu wada shaqaynayna haddii la yidhaahdo wixii hawle annaga xagga gol ahaana looga baahan yahay. Runtii si fiican baanu isku xog wareysanay annaguna ugu warranay muddadii aanu joognay wixii noo qabsoomay, halkaanu iminka wax marinayno, iyo qorshayaasha dhow, waxyaabaha noo qorshaysan oo runtii ku xidhan uun shaqooyinka bangiga dhexe ugu qaabilsan yahay qaranka, iyo wixii runtii aanu uga baahanahay shuruuc golaha wakiilada nagaga xidhmi kara ee aanba iminka la yaalla aanba ku soo socdaba sida ay noogu fududeyn lahaayeen, maadaama guddida joogtada ay wakiil ka tahay golahii weynihii hadhowna ay horgeyn doonaan. Runtii waana shaqadii dee ruutiinka ahayd ee ka dhaxayn lahayd hay-adaha kala duwan ee qaranka u haya shaqada iyo golahii wakiilada oo isaguna matelaya shacabkii. Aada iyo aada baanu runtii uga mahadcelinaa sida fiican iyaga laftigoodu noo qaabileen. Arrimihii aanu ka wada hadlaleyna aanu meel isla dhignay, saxaafadduna waan salaamaya, waana mahadsan tihiin.